Dr. Sheikh Amir Sheikh Mohamed oo kamid ah culimada ku dabiibta dadka Qur'aanka iyo daawadhireedka ayaa magaalada Jigjiga ka furay xarun cusub oo lagu dabiibo dadka. Dr. Sheikh Amir ayaa ka soo shaqeeyay qaar kamid ah gobolada deegaanka iyo sidoo kale gayiga ee degta Soomaalida. Sheekha aan ku booqanay xaruntiisa ayaa marka hore nooga warbixiyay xilliga la furay xaruntani iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka daweynayso dadka. Insha Allahu Ta'ala marka koobaad waxaan u mahadcelinaynaa Rabbi Subhanahu wa Ta'ala naga dhiga dad Islaama na karan siiyay oo noo fudaydiyay in aan la dagaalano shayaadinta noocyadeeda kala duwan haday noqoto jin haday noqoto sixir isha iyo xasadka iyo waswaaska iyo walwalka iyo hurdalaanta iyo qarowga umusibyaanta oo ah run ahaantii xanuunka maanta dumarka aad u daashaday kala dagaalamaya dhashi iyo ubadka kala dagaalamaya kaleenaya maxaa ku jiraahdaa guurki iyo guriyihi ka duminaya marka baasha oo musibyaanta dumarka ay u daashatay ba kamid xanada aan la dagaalano meeshaan maanta aan joognay waa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka oo aanu in fara badan cabashadooda iyo codsigooda uu nagu socday muddo hadda 20 bilood oo gobolada maraynay marka insha Allah taala waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ku nool in ay xaruntii quraansaarka ahayd ay magaalada Jigjiga si toos ah uga bilaabmi doonto insha Allah taala maalinka sabtida ah haddii Allah awood leh ogolaado mar aan weydiiyey sheekha qaar kamid ah bulshada oo ka cabanaya goobaha quraansaarka in lagu dhibaateeyo dadka loo geeyay inay daaweeyaan iyo sidoo kale qaar kood inay adeegsadaan quraafaad ayaa sheekhu uu ku tilmaamay inay kala duwan yihiin xarumaha isla markaasina ay jirto aqoon yari qaar kamid ah dadka furto goobahani ilaaj fara badan oo isku magacaabaya in ay quraanka dadka ku daweynayaan laakiin xaqiiqatan aan ku daweynaynin oo shayaadin iyo khuraafaad iyo waxa badan adeegsanaya way jiraan taana dad dhib badan ba ka dhalanaya oo taas dhinac bay ka jirtaa ma oran karo ilaaj oo dhan waa saxsan yahay oo sababta qofka markuu ilaajka uu galayo waa inuu xal raba aqeedadiisii iyo aqoontiisii diineed ba ay dhisan tahay ba loo baahan yahay marka khuraafaad fara badan uu soo baxay iyo niman fara badan oo jiman adeegsanaya bonbon fara badanna way jirtaa oo in dadka wixii lagu diro oo dad waxa la sheegay da koronta dadkii lagu dhajinaya oo dad baa la idi baa la leeyahay oo dhir baa dadkiisina marka dhibaatooyin fara badan run ahaantii way iska jiraan laakiin oo takhasus la'aan baan ahaantii aan u eelin arintaas inay ka jirto dacaayad fara badanna way jiraan oo aan la ogaleen dadkii laga kala xiray inay diinta isku daweeyaan si ayna u ogaanin quraanka quraanka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri waa dawo wuxuuna dawo u yahay xanuun oo dhan waxaan ka ahayn geeri iyo gabow ugu dambeyntii Sheekh Aamir ayaa sheegay in xaruntooda ay ka duwan tahay xarumaha kale ilaajka uu qofku tagayo waa in uu ka laga helo saddex shardi waa in laga helo koow waa in qofku uu quraanka si toos ah loogu akhriyo oo aan cajalad memory aan samacada loo gelinin sida haddii ilaajka fara badan ka jirta waa in quraanka qofka si toos ah loogu akhriyo waa in la ilaaliyo aadaabta shariicada ahayd oo gabadhiyada maxramkeeda iyo dadkii mas'uulka ka ahaa wadata ay timaado oo taas aanu waan isticmaalaa Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga Hawlaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsad dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group